بسم الله الرحمن الرحيم marka hore wa maasantii barbaada saxaafada waxaan rabaa inaan idin la wadaago saxaafadeed degdeg ah oo ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Dr. Shabax Mashaakir Ali Xasan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowlad goboleedka Galmudug xafiiska madaxa xukuumadda warqadda suumadeed ay tahay dowlad goboleedka Galmudug 462/2019 kuna taariikhaysan 7/8/2019 ujeeddo war-saxaafadeed dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka baxday heshiiskii ay la gashay maamulka dowlad goboleedka Galmudug Ahlusunna Wal Jamaaca waxayna taas ka doorbideen weerar iyo dagaal qaawan iyagoo magaalooyinka Galmudug ka soo buuxiyay ciidamo ay garwadeen ka yihiin madax ka tirsanayd argagixisada Al-Shabaab kuwaas oo meesha ka saaray nabadgelyadii deegaanada Galmudug ay haysteen maamulka iyo shacabka reer Galmudug kadib markaa aragnay inay burburen dhammaan xashiisyadii la galay qatar weynna ka muuqato waxaa loo sheegayaa lana farayaa ciidamada qalabka sida shacabka reer Galmudug inay u diyaar garoobaan difaaca naftooda dadkooda dalkooda iyo diintooda ilaaliyaana nabadgelyadooda faraha laga bixiyey beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya waxaan u cadeynaynaa in dhibaatada halkaas ka timaada ay dowladda federaalka Soomaaliya mas-uul ka noqonayso waxaa kale oo aan beesha caalamka u soo jeedinaynaa in ay doorkooda ka qaataan arrinkan madaxda AMISOM waxay noo sheegeen inaysan ciidankooda qayb ka noqon doonin duulaankan qaawan ciddii ku soo duushay magaca AMISOM waxaan u arkaynaa inay yihiin kuwa u soo duulay inayna qabsadaan waana iska difaaci doonaa waxaana beesha caalamka ugu baaqaynaa inay ka qaataan doorkooda caalamiga ah wabillaahi tawfiiq